بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. رئيس وزارها محمد حسين رابلة مدحويني هراء مدحويني شغل مدوك مدحويني هراء قل مدوك حل دبان هذا يو وزير هذا دمان بعد الصحافة دا يو انت ندقي سنة يساء وحانكو سلامة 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 السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرشحين تمي اللوبي أنت أسمع كأن كجود بو رنتي سيدا مسؤولين تيجوا هري أي شجعان هل كان معاكدة عي وهذا هذا ما أنت لكن سيدا الذين شجع هرا أسوة سعودة كقريب قاتان ضد كلا دون ضد مغضي ضد الموغن مركا مركا هرا وحان ربع أنا نم هذا عليو ضد كاس كسو شقي وهذا هذا كان وقت كسو سعودي محيها تكون السوق قبل قبوي بيانك الأخري وأضوا المغليسين. أنت اسمك كان كجذبو أنا وحنا سلايا هاي واتلاف في عنه هر الله قاضي بني آدم إنه كل رأي دو أنا هذا شيء طبيعي لكن مهم وحاء إنه وضح لي كرو حلنا كجاري كرو وحاء وسكوها هاي وحنا سكوها إنه ودولة نمو دولة نمو ده وحاء أساس وآه وضح هذا الشرعي لو هذا أساس وآه waxaa laga yaabaa mararka qaar hal qodob in qofba si u fasirto marka hadii aan laga wada hadlin laga ma gaari karo xal nidaamka dimuqraadiga ee maanta anaga aan dul taaganahay ama aan ku shaqeynayno waa nidaam urduna marka in dadka Soomaaliyeed ay dareemaan dawlad ay leeyihiin oo u jilcan oo sharciga ilaalinaysa waa arin aad iyo aad muhiim ah marka anaga dhinaceena hadaan nahay murashaxiinti ama midowga murashaxiinta waxaan aan ka hadlayna kaliya waxay ahaayeen dadka murashaxiinta ha helaano si waafaqsan dastuurka in ay heli karaan maxaan ku yiraahdaa waxa dastuurku u saamaxayo inay political space heli karaan hadii ay wax ka qabaan dawladda waxa ay sameeyneysaa inay banaanbax nabadad samay karaan iyo wax alla wax xiriir la leh arrimaha doorashooyinka oo ay ka mid ahaayeen heshiiskii dhuusamareeb waxyaabihi ka soo laabtay sidaas oo kale waxyaabaha laga hadlayo sidaad maqlayseen waxaa ka mid ahay 19kii Febraayo oo wixii dhacay dhammaan waxyaabahaas oo dhan waa isla soo dhaweeyay fadhilaha alxamdulillaah kuma hadsan waxaan rajaynaynaa waxa waaye inay wada hadallada sii socdaan laga miro dhaliyo dadka Soomaaliyeedna ay arkaan doorasho xura oo xalaala oo lagu wada qanacsan yahay natiijadeeda la aqbalsan yahay hore u sii soco karta sharafna u ahaa karta dadka Soomaaliyeed meel joogaanba ana misanahay ilaalinta sharciga waa wax muhiima waxa dastuurka loo qoray oo dowladnimada la isugu yimid oo halkaas la wada fadhiyana waa taas ayaan rabnaa anaga dhinaceena inaan ka ilaalino meesha nooga aadan uga aadna ilaahay idankiisa tabcan mararka qaar waxaa laga yaabaa qof baa inuu meel ka istaago sida aan sheegney laakiin waxa lagu xalli karo waxa kamida in la isu yimaado oo la wada hadlo oo laga heshiiyo waxa maanta halkan ka dhacayna waa heshiiskaas kaasana rabnaa inuu hore u sii socdo ilaalinta dastuurka iyo xuquuqda iyo xurriyadka waa waxyaabaha dawladnimadu ku istaagto marka qofku inuu mar walba dul istaago waa laga maarmaan sababtu waxa waaye waxa fawdada iyo kala dambeyn la'aanta iyo in dhibaato dhacda keenaya waxaan aaminsanahay inay yihiin sharciga la xareer maro marka dhammaanteen aan wada ilaalinno sharciga aan wada ilaalinno heshiisyada dadka Soomaaliyeedna sidaas ayay nabad iyo horumar u gaari karaan waa run dalka waxaa ka jira corona waa run waxaa ka jira amni darro laakiin ayaguna excuse uma naqan karaan xurriyadka in la qaado excuse uma naqan karaan in dadka la caburiyo marka waxaan rabnaa labada dhinac in laga istaago qof walba meesha ku haboon uu ka istaago qofka maanta jooga birri ma joogo qofka birri jooga birri dambe ma joogo dowladnimadu sidaan ognahay waa wareegto marka anaga dhan waxaan ugu anfacaysaa sharciga inaan ilaalino maxaa yeelay qofka maanta jooga xurmada u baahan yahay qofka aan joogana waxa u baahan yahay xuquuqdiisa inuu helo marka aad iyo aad u mahadsantiin asalaamu calaykum wa rahmatullahi wa barakaatuh Premier Wallet waa application cusub oo uu ku keenay Premier Bank faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah waad iska diiwaan gelin kartaa adigoo jooga goobtaada dadka aan account ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaan gelin karaan Premier Wallet dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa
لعجها وحبرشدة عافماتك كرنتدا أيات كوب بحين كرتا لعج أيات أدري كرتا قفكلا لوجوناس أدري كراسي فضد أكون كاجا إيو مستر كار كاجا بريمير بانك أيات كوب حرك كرتا كنا معمولان كرتا لعج أيات كده البنك كرتا أصحاب تابا أما واد أقولان كرتا لعج لجاس صوت البضي دقائق لعجها جنا واد كراس عن كرتا جنا عصيده وح أيليهن أب أجارة أو أي كراس عن كران xogta lacag bixinta macaamiishooda inta ay in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo dag hadda Play Store ka ama App Store ka